madaxweynaha dowladda Puntland runtii waxaan ugu taneedeynayaa go'aankii runtii qodobkii dastuuriga ahaa oo ay qaateen xildhibaanadu in uu isna ku raacay oo u soo dhaweeyey runtii si geesinimo ah oo dastuuriya. Marka hore waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii ku aadanaa arrintaas kale aadanaa oo sharci ayuu runtii usna qaatay. Xildhibaanadu kuma ceebaysna, lamana oran karo way ku eedaysan yihiin ama waa ku ceebaysan yihiin qodobka dastuuriga ay qaateen. Waxa weeye dhaliisha waa las dhaliilaa dowladdeedaba, dhaliil iyo ammaan labadaba way marti leedahay. Marka waxaan qabaa xildhibaanadu qodobka ay qaateen haddii waxa weeye waa qodob waajib dastuuriga siinayay. Madaxweynaha runtii waxaan ku ammaanayay sida geesinimada ruxiisa uu soo dhaweeyo qaatay. Ammaanta kasta kow, ma u aragtaa eedayntaas loo jeediyey golihii wasiirada ee xasaanada lagala noqday in madaxtooyaduna ay qayb ku leedahay? Filimaayo waxa weeye siina ugu madahaan karto. Waxaa jira sideeda dowladdu wax ka kooban tahay saddex hay-adood. Hay-adda golaha xukuumadda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaamiya u yihiin, golaha baarlamaanka oo xeerbiyinta, iyo golaha garsoorka bay horta dowladdu sideeda ka kooban tahay. Mid kasta iyadoo intaas oo dhan misna uu gudoomiye u sii yahay madaxweynuhu oo u dhaxayo. Marka filimaayo madaxweynaha inuu runtii ku lug lahaa arrintaas, laakiin waxaan filayaa inay ka timi baarlamaanka ka timi oo aan runtii la oran karin waxba loo yeeriyey lama oran karo. Madaxweynuhuna runtii filimaayo arrintaas inuu, laakiin sida madaxweynuhu uga hadlay marka la fiiriyo, haddaan raayo caamka fiirino, dadka qayb baa waxay leeyihiin waxay shaki gelinayaan arrinta in madaxtooyada laftoodu ay qayb ka ahayd. Waa horta madaxweynaha ruuxiisa waxaa doortay baarlamaanka doortay baarlamaanka doortay cod bay ku doorteen. Marka codkii ay ku doorteen bay golaha xukuumadda ku rideen, mid maartaamida ku rideen. Marka madaxweynuhu sina ugama hor iman karo go'aanka baarlamaanka, waayo madaxweynuhu waxa weeye waa garsoorihii golayaasha weeye, gudoomiye yahay dhammaan golayaasha oo dhan gudoomiyahoodii weeye. Marka madaxweynuhu qodobka dastuuriga ay qaateen baarlamaanku sida uu soo dhaweeyey sidii ku habboonayd weeye, laakiin lama oran karo run buu ku leeyahay. Xildhibaano qaar ka mid a xildhibaanada ee baarlamaanka oo radio Jaljir wareysiyo ay la yeelatay eedaynta qaybta ugu weyn madaxtooyaday saarayaan oo ama ha noqoto waxyaabaha xukuumadda lagu eedeeyey inaysan ka marnayn ama ha noqoto habka loo wajaho arrimaha waaqiciga ah ee waddanka ka jira. Marka ma waxaad leedahay waxyaabahaas oo dhan ma jiraan oo madaxtooyadu waa ceeb ka saliin? Walaal, horta madaxtooyadu waxa weeye horta cid kasta oo maamul haysa ama hogaana horta dhaliil way yeelan kartaa. Qofku waa bini aadam, bini aadamka ilaahay wuxuu sameeyey ilaahay ba khaldamin, qof kasta bini aadam wa khaldamayaan. Laakiin markeeda horeba bay dowladdu waxay u dhisan tahay isdabagal iyo in laysa saxo. Marka anigu ma oran karo dhaliilka intaa leeg oo dhan runtii way jirtaa ma oran karo. Waddan islaam la socoto waxa ka socda, horumar baa ka socda, mashaariic fara badan baa ka socota, wadooyinkii baa ka socda, haddii la ku runyahay. Marka amnigii runtii inkastoo, laakiin waxaa la leeyahay aan kaa dhexgalo ayaa si nacarsan, waxaa la leeyahay amnigii faruu ka baxay oo ciidamadii mushaar la-aanba isaga kala tageen oo waxa la yidhaahdo ceeshadii cirkay ku dhegtay oo dowladdii lacagay iska samaysanaysaa oo waxyaabahaas oo dhan ma la inkiri karaa? Walaal, horta waxa weeye inkastoo dhan waxaa ka hadli kara horta aniga mushaarna kama hadli karo, amnigana waxa weeye cid wixi saaran baa jirta. Laakiin hal baan tusaale kuu siinayaa, gaariga ka soo baxa Galkacyo Boosaaso ama Caluule meesha u dambeysa dalka Puntland ayuu toos u tegi karaa, isagoo aan ciidamo taagin, habeennimo socda, xilligu doono socda,
أي ورتوش فكرة مركا هنتي إن هرت أمني قد نعيس عين كوية إن هداد كد حضوهن قال كعي ووقت التولة تولة قلتا بجتو مركا إن وحا اللي أنا أدهلوا إيمان كرتا لكن سحيد وبعض إلا كصحاب ugu dambayn waxa la yiri raqba waa ku raggeeda madaxweynaha waa hal shakhsi laakiin shaqada waxa ku socotaaba la yiri hada inta badan dadka shaqada la wada oo hadii la taliyaasho xumaadaan dawladdi iyo wixii loo asla xumaanayaan hadii cida madaxweynaha la shaqeynaysa ay doon wanaagsanayeen waxba wanaagsanaanaya adu waxa kamid tahay la taliyaasho madaxweynaha siiba waxa tahay la taliyaha dhanka horumarinta gobolada ما يسوارك تاينا الله تليحهم تهي ما يسماركو سماركو وايو قبل أبدا ما نهارو مركا عم بكسوهتها مركا يسماركو أنا ورطة شخصية يسماركو لكن دليل وايا لنكرا وهو يغطي بسيدة ورطة ويسواركو سوو ما هي سيدة ورطة واركو ويا شعبكو ييغا مخاتيكا ويهم ويهي ورايسانا ييغا مخاتيكا لكن ضربا كو شغيا شعبكو iyo waxa wakiil golaha wakiilada ayaa shacabka wakiilka golaha wakiiladu saxiitaan bay leeyeen lagu macnici karo haddii dawladda saxaan haddii dalilaan lagu macnici karo markaan waxaan leeyahay wax toosi weeye ismiilo waxba ku toosa ay wax ku noqdaan marka waxba ku toosaya deer buntilaana waxa ku muuqanaysa dimuqraadiyadda heerka ka gaasisan yihiin in golaha xukuumadda dhan la kala diro si madaxweynuhu toos u aqbalo in cid walba raalli ku noqoto gobolkaas taas waxay ku tusaysaa bishalka reer Puntland ay bishal yihiin marka anigu runtii dhaliin uma arko laakiin waxaan u arkaa in la saxayo oo wixii la isku tumaayay oo dhan rabo in la saxo marka waxa weeye saxitaan weeye gola baarlamaanku aad iyo aad bay runtii qodobka dastuur ay guteen madaxweynaha waajib weyn hor yaalo waa alaga sugaaya runtii kala xukumadoodo runtii u qalma oo runtii shacabkuna runtii ay ku qancaan ummaduna ku qancado runtii madaxweynahana waa alaga sugaaya oo runtii shaqan xulis weyn baa runtii hor yaal waxaana leeyahay Allah fudayo marka runtii Puntland isaxiin uu baahanahay laakiin maanta inaad leelilo waxba ku xumaaya aad iyo aad u kaanta